وحي شالا كدا عايدان كبري مغالا دا لاسعانود حارونتا غوبال كا سول وحاد اوكتيهين عيدامدا بودلان وقربسانا يا ارقيق حسيدا ملايشيات كا اي كدا غالا ميدا حدودا غران كا سومالي لان اني وير رو كو غاديان فرريسيمو اي جوغين عيدامدا غران كا سومالي لان اي دفاعا حدودا غران كا داقال كا وحا قواري بدن لوغو قبي عيدامدا يا ملايشيات كا ازقربسانا يه وحا سيدو كا عيدامدا غران كا سومالي لان اي قعان تكو ديهين فريسي مهور له او اي كمتاي غنبرا اي هورو جوغين عيدمدا بودلان يمليشيات كا ارغغ حسدا اي كدغا لما حدودها قرنك سومالي لان وعن ربا مل اوال كا يبينتا اي امدا لدح ارتيهن او اللي ان سراكيلان لايني او اللي ان دادبان دلني هرتو عن ربا واحد اوغا تا نينك توتاها حرن اي قرنك سومالي لان ادارتي شلي ايو دارو حكومة رينو ادمانا يو دفاعي دا قرنك اما وحو يدمانا يو ninkaasi waxa weeye gobnimo iyo waxa weeye balanti uu ka qaaday shacabka reer Soomaaliland ayuu u dhintay laakiin maleeshiyaadka aad ka soo aruurisan ayuu geela raacaya kuwa argagixisada ah iyo kuwa aan la garanayn waxa ay u dhimanayaan ayaa maanta ciil qaba waxa weeye shalay sodomeeyo ayay kor u dhaafeen dhimashada argagixisada iyo ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya xuduudaha qaranka Soomaaliland waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo war adigu maxaad ka faa'iideysaa ninkan dignity u dhimanaya sharaf buu u dhimanaya dhulkiisa u dhimanaya cirdiga gabdhihiisa u ilaalinaya cirdiga wiilashiisa u ilaalinaya mustaqbalka dalkiisa u ilaalinaya adigu bana helow maxaad ilaalinaysaa maxaad u dhimanaysaa adigu geel ilaalinaya lagu soo waday waxa weeye adigu geel ilaalinaya ma aragtay maxaa lagu keenay social media ha been iyo barbagaando inta laga dhidciyo waa guuleysanayay xaggan ka dhacnayay waxbaan qabanayay ayaa inta lagu soo yiri soo orodo asaad jiido hore iskeentay maalin walbana ciidamada qaranka Soomaaliland waxa way guula u soo hooyay sababtoo gadarana ma wadaan dulmina ma wadaan oo waa dad difaacanaya xuduudahooda iyo waxa way dalkooda adiguse maalin walba waxa way waxaad u dhimanaysaa adigoo difaacaya waxaadan garanaynin adigoo waxa way aqoonin halkaad ka timid halkaad u socoto adigoo waxa way waxa dan ah ay kugu jira aadan garanaynin ayaad maalin walba dhimanaysaa waa midka waxaan la hadlayaa argaga xisada ah ee maleeshiyaadka ah iyo kuwan waxa weeye ayaga ruuxadooda maamulka Puntland kii midan la hadlayaa harti harti iyo waxaas iyo waa iskala soo tagay ninka xabadda kugu ridaya ee jiida hore ku jira waa wiil hartiya jaamac siyaada oo dhul baahanta ah oo difaacanaya xuduudda qaranka Soomaaliland soo xafanta nin difaacanaya xuduuddiisa si jiida hore kugu jira oo